Gudiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa maanta kulan la qaatay mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha dowlad goboleed Kirshabelle kaasoo looga hadlay fahanka bulshada ay ka qabaan xuduudaha iyadoona sidoo kale haragtiyo ay ku soo bandhigayeen mas'uuliyiinta ka qayb gashay kulanka iyo xubnaha ka socday gudiga xuduudaha Abuukar Sheikh Cabdi Ibrahim iyo Liiban Cali Sahal oo ka socday gudiga madaxa banaan ee xuduudaha ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen qaabka loo wajahayo xuduudaha Hirshabeelle ay la leedahay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Hirshabeelle daris ay wada yihiin waqti waxaan ku bixinay inaan barano waxa loo xil saaray sababtoo ah hay'addu waxay adeegayaan ugu ah oo aan dalka hore u lahayn jirin marka intaa kadib waxa waa maxamed waxyaabaha aan qabanay hadda waxa weeye waxa ugu mugweyn alamahadiis suudinta Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u dhaxeysa oo runtii aan waqti badan ku bixinay wasiirkan uu gacan naga siiyey habraac fiican oo lagu wada qanci karna aan u marnay wadatashiyo u marnay kooxo howleedyo oo labada dowlad goboleedyo ay soo magacaabeen aan ka tala gelinay oo dhulka kala yaqaana maxaa yiraahdaa wajiyo badan kulamo badan kadib waxaa noo suura gashay degmooyinka aan ku tagnay maana hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed hadday noqon lahayd Hirshabeelle waxaa noo suura gashay inay hadda suudintaas ay almost ay naga dhan tahay marka xuduudaha kuwii banaanka naga ahaa ma moogin shaqadeena way tahay waanu ku shaqanay laakiin waxaa la socotiin oon rabaa keliya inaan xusuusiyo waxa waa waddankeena xuduudaha uu dibadda la leeyahay intooda badan waxa xuduud beenaad baan lahaa marka maadaama xuduud beenaad tahay ma aha wax aynu si fudud ku geli karno amase waxay u baahan tahay wax badan in loo kuurgalo oo laga shaqeeyo hadda marka laakiin waxaan focus ka saarno inta badan ka shaqeynayna waa suhudimaheena gudaha suhudimaheena gudaha intaana kuwan bilaabanba wadanka gudihiisa guud ahaan iyo gobollada dhan baanu tagnay inta marka laga reebo Somaliland xoogo badan baan soo ururinay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa soo dhaweeyay kulanka maanta ka furmay magaalada Jowhar waxa uu boogaadiyay hoosha qaran ee gudiga u hayaan bulshada Soomaaliyeed intaas kadib farxad ay ii tahay inaan idin kala soo qayb galo xafladda tan qiimaha badan lagu gorfeynayo ama looga hadlayo arrimaha xuduudaha gudiga madaxa bannaan ee xuduudaha xaqiiqatan waa uga mahadcelinaynaa shaqooyinka qiimaha badan oo ay hayaan iyo dadaalkooda hadday noqon lahayd tii soo gabangabowday oo u dhaxaysay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo hadday noqon lahayd dadaalka hadda ay wadaan iyo hadday noqon lahayd midda maxalliga ama localka ah ee degmooyinkii waqtigii dambe soo maxamed siyaad baran sagaashameed uu baxayay oo la bixiyay oo aan xuduudadoodii ama soo hadimay ilaan aan weli la sameyn dadaalka ay ka wadaan dhammaanba waxaan leeyahay gudiga aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin annagu hadaana Hirshabeellane insha allahu tacaala garab ayaan idinku sii doonaa waxa la ala wixii nooga aadan shaqadaas cabdiraxmaan xuseen cumar wadani warbaahinta qaranka soomaaliyeed jowhar